halkani waa BBC London maalin wanaagsan u diyaar garooba. Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. saacaddu waa 5 galabnimo Afrikada Bari. kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdinuur ayaan ahay. waa Jimco 9 Febraayo sanadka 2018. wararka caalamka waxaa ka mid ah kumanaan ciyaartooy ah oo ka kala socda labada Kuuriya oo iyagoo isbarbar socda soo maray furitaanka ciyaaraha Olombiga xilliga qaboobaha ee ka furmay Kuuriyada Koonfureed. barnaamijka dooda waxay ila tahay galabta waxa uu ku saabsan yahay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii ay xukunka qabatay xukuumadda madaxweyne Farmaajo. waxaan eegi doonaa maxaa qabsoomay, maxaase laga gaabiyey. muddadii sanadka ahayd ee madaxweyne Farmaajo talada hayay waxaa jirtay waxqabad muuqda. dhinaca kalena waxaa kale oo isla sanadkaa jiray caqabado badan oo soo wajahay madaxweyne Farmaajo, isla markaana dhaxalsiiyey guuldarrooyin amni iyo kuwa siyaasadeed. arrintaas ayaan barnaamijka kaga doodi doonaa saacadda soo socota. marka hore wararka caalamka ee BBC-da waa kan Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. mahadsanid Axmed. tobannaan cayaartooy oo ka socda Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa socod ku soo galay garoonka weyn ee Olombiga ee Pyeongchang. dad fara badan ayaa halka ugu saxaabanayay cayaartooygu markii ay soo galeen iyagoo calan kaliya wata labada Kuuriya markii xafladda la furay cayaaraha qaboobaha ee Olombiga. dadka halkaasii daawanayay waxaa ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ee Kuuriyada Waqooyi ka timaadda dhinaca koonfurta tan iyo dabayaaqadii dagaalkii Kuuriya 60 sannadood muddo iminka laga joogo. koonfurtu waxa ay soo dhoweeyeen ka qaybgalka waqooyiga cayaarahan oo ay sheegeen inay yarayn doonto xiisadda u dhaxaysa waqooyiga iyo koonfurta ee ku saabsan hubka nukliyeerka ee waqooyigu ay samaysanayaan.
aqalka hoose ee baarlamanka waddanka maraykanka ayaa xalay waxa ay meel mariyeen tallaabo cusub oo maalgelin oo sharciya taasoo u oggolaanaysa shaqooyinkii dowladdu dib inay u soo noqdaan kadib markii waxoogaa la hakiyey. xidhitaankaasi waxa ay ahayd markii labaad sannadkan ee ay dhacdo kadib markii golaha sanadka ee waddanka maraykanku wakhtigii loogu tala galay ay ku heshiin waayaan in ay meel mariyaan. markii taa la diiday waxa ay noqotay madaxweynuhu in uu joojiyo oo halkeedii lagu soo celiyo. ciidamada waddanka masar ayaa waxa ay bilaabeen howlgal ballaadhan oo ay ka qaadayaan ururada argagixisada qaybo fara badan oo dalka ah. afhayeen u hadlay milatariga waddanka masar ayaa waxa uu sheegay dhulka indhaha lagu hayo inay ka mid yihiin deegaanka sinai, dhaltaha ama dhulka ku dhow webiga nail iyo saxaaraha galbeed. taasu waxa ay ku lug leedahay iyadoo ciidamada gaashaandhigga iyo boliisku ay ka qayb qaadan doonaan. dadka rayidka waxaa laga codsanayaa gacan inay siiyaan ciidamada soona sheegaan waxa ay u arkaan dhaqdhaqaaq dalka cabsi gelinaya. bam gaari la saaray ayaa lagu qarxiyey masaajid magaalada benghazi ee waddankaasi libiya wakhtigii dadku tukanayeen salaada jimcaha. wararkii ugu horreeyey ayaa waxa ay sheegayaan dad inay halkaa ku dhinteen, laakiin ilaa iyo hadda aan la ogeyn tirada wax noqotay. weerarkaas waxa uu ka dhacay meel la sheegay in ay ugu yaraan 25 qof ku dhinteen bishii ina soo dhaaftay markii bam lagu qarxiyey. baaq cusub ayaa ka soo baxaya dagaalada ka soconaya waddanka suuriya kadib markii qaramada midoobay laanteeda ammaanku ay ku heshiin weyday qorshe rasaas joojin. wasiirka gaashaandhigga ee waddanka masar oo ka hadlay magaalada baris ayaa waxa uu sheegay xaaladda in laga werwarsan yahay loona baahan yahay in la soo afsharo duqayska cirka ah. golaha ammaankii qaramada midoobay ayaa ruushka oo taageera dowladda suuriya waxa ay ku tilmaameen waxaan caqligal ahayn bil gudaheed rasaas joojin in la sameeyo. maalmihiina soo dhaafay ciidamada dowladda ayaa dhinaca cirka ka duqaynayey goobo, waxaana la sheegay ugu yaraan 200 oo qof inay ku dileen bariga quuta oo ku dhow magaalada dimashaq. telefishan ay leeyihiin mucaaridka jazaa'irka Maldives ayaa waxa ay joojiyeen tallaabadii ay ku muujin lahaayeen inay idaacadda sii daayeen, taasoo la sheegay in loo hanjabay shaqaalahooda oo ay leeyihiin boliiska ayaa u hanjabaya, dabeedna waxay noqonaysaa inaannu hawada ka baxno. mahadsanid cabdirasaaq. waxaad kaloo nagala socotaan bogga facebookga oo si toosa barnaamijkani uga baxayo. halkani waa London. shalay waxay ku buuxsantay sanad guuradii koowaad ee markii uu madaxtinimada Soomaaliya qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. laanta af Soomaaliga ee BBC-du koox ayay u dirtay caasimadda Muqdisho si ay uga soo warramaan munaasabadda sanad guurada koowaad, isla markaana aan u qiimayno wixii muddada u qabsoomay dowladda iyo wixii ay dib u dhac kala kulantay, iyo weliba sababaha ballanqaadyadii madaxweynaha qaarkood ay u hirgeli waayeen. doodda waxaa ka qaybgelaya cabdiraxmaan cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarad dowladda ka horjeeda, dr maxamed xuseen ciise aqoon-yahan ka tirsan bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho, dr ibraahim faarax bursaliid oo dirsa arrimaha Soomaaliya iyo Afrikaba, saciid jaamac cali qoorsheel xubin baarlamanka Soomaaliya ka tirsan oo dhinaca dowladda raacsan. akhyaartaas ayaan barnaamijka ku casuunay, intii suurtagal ahna halkan ayaad ka maqli doontaan ra'yigooda. dhammaantoodna khadka Muqdisho ayay ku jiraan marka laga reebo dr ibraahim faarax bursaliid oo istuudiyaheenna Nairobi ku sugan. intiina diyaarka ah hadda ee maqlaysa waad mahadsantihiin waqtiga aad barnaamijka ugu tala gasheen, kuna soo dhowaada. waxaan marka hore ku bilaabayaa haddaba su'aal BBC-du ay weydiisay madaxweyne Farmaajo oo ah 1 sano ayaa buuxsantay, maxaa ka hirgalay ballanqaadyadii aad doorashada ku gashay?
innagoo islamarkaana og in sannadkaasi uu ahaa mid dhibaatooyin badani ay jireen. bismillahi raxmaan raxiim. runtii waa su-aal wanaagsan. hadda waxaan maraynaa 1 sano, 3 sano waa noo hartay. macnaha ballamadan qaaday ma ahayn 1 sano in lagu wada dhammaystiro, waxay ahayd in loo qaybiyo 3 sano insha allah hadduu ilaah yiraahdo. xaqiiqatan horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. 1 sano laga joogaa waa dhab. madaxweynayaashii iga horreeyey oo runtii kusoo shaqeeyay duruufo adag, meelna dalka soo gaarsiiyey. annaga marka mas-uuliyaddeena waxay tahay inaan meeshaas ka qaadno oo meel wanaagsan aan geyno si dadka naga dambeeya ay hawsha ugu fududaato. anigu waxaan dhaxlay 3 arrimood oo aad iyo aad u adag. madaxweynihii iga horreeyay isla saas oo kale intaasan qiyaasa inuu dhaxlay. waxay ahayd dee dalka colaad ku jira, dalku dagaal ayuu ku jiraa, muddo 10 sano ah dagaal ayuu ku jiray oo shabaab kula jiray. qaraxyo badan iyo dhimasho badan iyo qax badan iyo abaaro badan oo ay koosgaraysay ama aamurtay colaadaas. tan labaad waxay ahayd dhaqaale xumo, institutionska dhaqaalaha oo aan dhisnayn. runtii dee dhaqaale la-aanna dal lama maamuli karo waa adag tahay. tan saddexaadna systemkii dowladda oo aad u ahaa aad u jalcisan oo aan dhammaystirnayn oo hadda weli dhismihiisa ku jira. saddexdaasna waa saddexda runtii ee dowlado ay ku kala duwan yihiin. waa tahay waxa uu ka mid ahaa hadalkaasi waraysi dheer oo laanta af soomaaliga ee BBC-du ay la yeelatay madaxweyne farmaajo munaasabadaas awgeed. qaybo kale oo arrimo kala duwan uu kaga hadlayana inta barnaamijkani noo socdo ayaan idin maqashin doonaa. markan waxaan la hadlayaa Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid stuudiyaheena Nairobi. waa mahadsan tahay Ibrahim, waqtiga aad barnaamijka ugu tala gashay. maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha? bismillah, ku salaamaya asxaabta kalena waan salaamayaa. waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan ku faraxsanahay in madaxweynaha uu ugu dambeyntii xaqiiqda gartay in culays badan uu ka horreeyey raggii kaga horreeyay xafiiskana shaqo tan la mida oo weliba ka adag ay hayeen. waa arrin soo dhoweynteed leh oo farxad leh. waxaa kale oo sanadkii uu madaxweynuhu joogay iiga baxday inuu yahay nin aad u niyadsan, walow rakaabkiisa qaarkiis ay qariban yihiin, laakiin laga yaaba in loo baxsado ilaahay idamkii 3 sano soo socotana niyadsamidiisaas. waxaa ii baxday inay jirto nooc mas-uuliyad wadareed, asaga golaha wasiirada oo wasiirka koowaad uu madaxda ka yahay, 2 aqal, xataa bulshada rayidka markaa aragtid in sanadkaas culaysyo badanoo jira darteed indhaha la isku qabtay oo aan gudaha laga dhex dagaalamin, inuu awoodaha kala qaybiyey oo sida uu ku dooda madaxweynaha ra-iisul wasaare asaga ka wanaagsan intuu keenay aanu shaqadiisa ku faragelinin, meel kastuu istaagana uu ku faano uu yidhaahdo waxaan rabnaa inaan xoogga saarna in hay-adihii dowladda dib loo soo dhiso. midnimadoodaas in asaga iyo ra-iisul wasaare khayre ay sanad wada joogeen iyo waxoogaa dadaalo yaryara dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo dib u heshiisiintii gobollada dhexe, magaalada gaalkacyo punt iyo galmudug u dhexaysay, ciidan dhis socda, waxoogaa wada hadallo dastuurka laga bilaabay. marka waxaad moodaa in sanadkaas wax badan la qabtay oo yaryar ah, waxna la haleeyay, laakiin mar hadday sanad guura tahay waxaad moodaa in xoogga la saaro wixii wanaagsanaya la sameeyey. waa mahadsan tahay. khadka iigu jir waxaan isku dayaa markaan inaan la hadlo cabdiraxmaan cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarad ah oo muqdisho jooga. cabdiraxmaan, sanadkaas waxqabadka dowladda sideed u aragtaa? halo, waa tahay qadka ayaa ka go-ay. waa raadin doonaa inaan soo helno akhyaarta muqdisho joogta. waa tahay madaxweynaha waxaa kaloo la weydiiyey muddadii waraysiga BBC-da uu socday in uu sheegay in 2 sano gudahood uu uga faraxalan doono dagaalka al-shabaab. hawshaasi maxaa ku dhacay? xaggeesa maraysaa? sidaan ayuu uga jawaabay. 2 sano qabsanna waa dhab. waxaan aaminsanahay insha allah hadduu eebba yiraahdo 2 sano dalka in aan meelo badan aan ka xoreyno shabaab. muddo badan yaa dagaalkan socday. dagaalkan runtii waxaan isleeyahay iyada naftigeeda 3 arrimood yaa aasaas u ah in laga adkaado shabaab. kow waxaa weeye dowladda horta inay tahay dowlad stable ah oo the system stable ah ay leedahay, wax xasiloon, macnaheedu ay tahay wada shaqayn dhexdeeda ah ay leedahay oo uusan jirin wax caqalada ah iyo wax khilaafaad ah. maxaa yeelay marka dowladdu khilaafaad dhex yimaado waxaa khasab ah inay ka faa'iidaystaan oo inta la isku mashquulsan yahay
ama dowladuhu isbedelayaan oo dowlad cusub imaanayso inay ka faa'iidaystaan. tan labaad waxay tahay oo looga hortegi karo looga adkaan karo kaliya maaha qori caaradiisa waa in dowladda ay wada shaqayn fiican leedahay shacabka Soomaaliyeed. runtii horta sanadka ugu horeeya inta badan waxa weeye isbedel ishabayn iyo isqorshayn iyo badanta inta badan inaad ogaato waxaad haysato waxaad u baahan tahay iyo sidaad isu diyaarin lahayd. marka waxaan aaminsanahay qorshihii aan u baahnayn inaan isu diyaarino waa gabagabo. waxaan aaminsanahay wixii hadda ka dambeeya hadduu eebba yiraahdo in ay bilaabanayso operationkii waxaan u baahannahay annagoo kaashanayna Amazon iyo beesha caalamka. waa tahay waa hadal kale oo waraysigii madaxweynaha ka mid ahaa. haddaba arrimahaas madaxweynuhu ka hadlayo waxaa iyaguna si weyn uga qayb galay dhegaystayaasha BBC oo ra'yigooda intaas kala soo qayb galayay laanta af Soomaaliga. haddii aan wax idinka maqashiyo markan qaar ka mid ah waa kuwan. bismillaahi raxmaani raxiim. ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan bahda BBC Soomaali. waxaa kaloo aan salaamayaa dhegaystayaasha. waxaa kaloo aan salaamayaa martida barnaamijka. haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobkan galabta muddadii sanadka ahayd ee madaxweyne Farmaajo talada hayay waxaa jirtay waxqabad muuqda. dhinaca kalena waxaa kale oo isla sanadkaa jiray caqabado badan oo soo wajahay madaxweyne Farmaajo isla markaana dhaxalsiiyey guuldarrooyin amni iyo kuwa siyaasadeed. waxaan u soo jeedin lahaa madaxweyne Farmaajo inuu yeesho go'aan adag iyo gacan dabacsan nimanka mucaaradka ama ragga mucaaradkana waxaan leeyahay dalkiina u tura. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. السلام عليكم BBC وحسن فنح وجوga Bacadweyn. runtii muddadii sanadka ahayd ee uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waxay ku tillaabsadeen guulo la taaban karo oo taariikhi ah waxaana ugu waaweynaa oo ka mid ahaa soo celinta hanaanka qarannimo iyo kala dambeynta xasilinta casuumadda iyo hubka dhigis dhab ah oo lagu sameeyay mideynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. heshiiskii taariikhiga ahaa ee galmudug ee ahlu sunna oo muddo ku hardimaya siyaasadda gobolada dhexe iyo koonfurta mudug nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo safarkii 17 maalmood ee taariikhiga ah ee uu dhulka ku maray madaxweyne Farmaajo aysan horey u sameyn madaxdii iyo maamuladii ka horeeyay. bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. magacaygu waa Fahad Calaad oo jooga magaalada Muqdisho. fikirkayga ku aadan waxyaalihii u qabsoomay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii wax indhaha laga qabsan kara ma ahan. dowladdu waxyaalaha ugu waaweyn la sheegi karo dowladda Farmaajo ee u qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda horta ay ku guuleysatay in ay bacnaha bixiso xuquuqda shaqaalaha dowladda iyo dhammaan ciidanka. sababtoo ah waxaa dowladihii hore burburkii kadib aan xasuusanaa in dowladdu aysan inta badan ba isku guuleysanin inay bixiso xuquuqda shaqaalaha dowladda. waxaa kaloo xasuusanaa dowladihii ka horeeyey inay ahaayeen dowlado yacni aan dhihi karno kooxaad ayaa macnaha isku haraareeyey. axmed nuur waa ku salaamay. magacaygu waa Canjiix Carab oo jooga magaalada Boosaaso. runtii sanadkaa uu hayay xilka madaxweyne Farmaajo waxa uu qabtay waxyaalo badan oo muhiimad gaar ah leh gaar ahaan dib u heshiisiinta beelaha iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed. tusaale ahaan galmudug iyo al-sunna. sidoo kale madaxweynuhu waxa uu muhiimad gaar ah siiyay dhalinyarada maadaama 125 ay yihiin Soomaaliya dhalinyaro. madaxweynuhu waxa uu fasaxay ama xabsi laga sidaayay kuwa badan ku xirnaa Itoobiya iyo kuwa ku xirnaa India. waa tahay waa mahadsan yihiin dhegaystayaashaasi. qaar kalena waa soo socdaan aad ay uga soo qayb galeen barnaamijkan. waxaan ku noqonayaa markaan khadka Muqdisho gaar ahaan waxaan jeclahay inaan la hadlo siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay ka soo qaybgalka barnaamijka. waxaan qiimeynaynay waxqabadka sanadkii koowaad ee u buuxsamay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. maxay kula tahay adiga? bismillahi rahmaani rahiim. waa mahadsan tahay Axmed Cabdi Nuur adiga iyo dhegeystayaashaadaba. runtii aniga waxaan rabaa halbeega aniga wax ku cabirayo inaan sheego. ma rabo hadhowdii inaan wadada ka lumo. aniga waxaan u haystaa madaxweyne Farmaajo iyo tiimka hadda talada haya in wax hiraal ah ama vision waxaan ay dhahaan ama ay u soo bandhigeen ama hiigsi ah dadka Soomaaliyeed inaysan jirin. Soomaaliya saa la socoto laga soo bilaabo 2000 markii carta la isugu tagay Soomaalida 10kii sano ka horeeyay way kala maqneed 10kii dambana way wada joogtay. marka 10kii hore Soomaaliya waxay ay maaragtay ku dhex jirtay caqabadaha dad kala tagay
laakiin laga soo bilaabo carta soomaalida waxay faysgaraynaysay ama ay waajahaysay caqabadaha dad isku imaanaya oo isku soo noqonaya aniga marka waxaan rabaa inaan fiiriyo dowladda Soomaaliga aniga aragtidayda waxaan u haystaa inay tahay kumeel gaarnimadii yaa wali lagu jiraa dowladda Soomaaliya wali waa dowlad kumeel gaar ah aniga aragtidayda san qabo waxaana ku saleynayaa laba qodob labadaas qodob dowladdii wax ka qabata oo visionka ama hiraalka ay leedahay ama aragtida ay leedahay ku saleysana anigu aqoonsanahay inay dadka u wado meel kow waxaan ku jirnaa kumeel gaar siyaasadeed iyo kumeel gaar amni iyo aniga aragtidayda qaba kumeel gaarka amni waxa halbeeg u ah inay dowladdu la tacaalayso sidii looga bixi lahaa kumeel gaarnimada amniga ah kow in la helo ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo qabaa'isha iyo deegaanada Soomaaliland ay ku jiraan labo shabaabka in laga adkaado ama loo itaal sheegto ugu yaraan saddex in mas'uuliyadda amniga lagala wareego AMISOM saddexdaas aniga waxay igu qiyaasiyeen halbeeg igu yihiin kumeel gaarnimada amniga in laga baxo saddexda siyaasadda igu ah halbeegana waxa waaye kow Soomaalidu wali dastuurkeeda ma dhameystirna waa qabyo heshiis siyaasadeed lagu wada jooga hadda heshiis dastuuri ah lagu wada joogo in dastuurka la dhameystiro dib u eegistiisa oo laga wada hadlo sida awoodda khayraadka iyo dakhliga loo wadaagi lahaa awoodda gobolada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhex u dhaxaysa loo caday lahaa sida hanaanka siyaasadeed loogu tartami karo in dastuurka lagu qoro labo in 4.5ka 10 sano aan ku jirno laga talaabsado oo loo bedelo oo loo gudbo nidaam xisbiyada badan leh oo dadku ay ku tartamaan fikir iyo barnaamij siyaasadeed iyo saddex in la qabto doorasho qof iyo cod waxa ogtii madaxweynaha hadda talada hayay kuwii ka horeeyay dhowr qofood oo farkutirisa soo doortay oo aad u kooban oo doorasho dadban ku yimid saddexdaasna waxay halbeeg u yihiin in laga baxo kumeel gaarnimada siyaasadeed in laga baxo waa ku gartay aniga marka uma jeedo halkaan baan ku soo gabagabeynaa boontigaas uma jeedo dowladda tilaab ay u qaaday waajibaadka ku aadan howlahaas aniga uma jeedo ilaa haddana ma arko mana qiimay karo haddii qof safrayo wuu safri karaa safradan hadda ay dad badan ka dhawaajiyeen waa ku gartay loo safray cabdiraxmaan waa ku fahmay dowladdan iyo madaxweyne Farmaajo in la doorto dadkii u ololeynayay inay xafiiska yimaadaan sabab u ahaa ayaad ka mid tahay markaad dooranaysay aragtidii aad ku dooratay maxay ahayd aniga asaga waan tartamaynay laakiin waxaa naga dhaxeeyay isbahaysiga naga dhaxeeyay oo aan ugu midownay madaxweynihii markaas talada hayay Xasan Sheekh Maxamuud inaan talada kala wareegno waxaan ahayn 18 murashaxan ku midownay in ninkii markaa hormara raggaas kamid ah garabka la sii dadkii garabka siiyaan kamid ahay ku biiriyay dadaalkii teendada doorashada ka dhex jira ku biiriyaan kamid ah laakiin anigu asaga si gooni ugu ma anigu barnaamijkii siyaasad isku tashi liiraha anigu watay murashaxna waa aha laakiin aniga haddaan qiimeeyo uma jeedaan ku dhahay Axmed ku meel gaarnimada amniga cid naga saaraysa imida siyaasadeed uma jeedo waxyaalahan kale oo iska ah dhameystirka oo wali lagu jiro campaign-ka u eg aniga wax weyn oo macna agteeda kama sameeyeen badan hadda waxaan maqlaayay le madaxweynaha wuxuu safray dhulow maray xagoo maray Cabdiqaasina ka baxay xamar oo ilaa iyo ceelbuur iyo tagay iyo dhuusamareeb iyo cadaadad waa mahadsantahay Sheekh Shariifa ka baxo safray Xasan Sheekhaas aniga safar wax kuma qiimeeyo waa ku fahmay wax qabadka dhabta in laga wada hadlo waayahay su'aal kale oo ka horeysay haddaad soo koobto al-shabaab wax ka qabadkeeda sidee u aragtaa iyada muddadaas al-shabaab sideeda basaan kuu sheegay laba si wax looga qaban karaa al-shabaab waxa looga qaban karaa in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo la tacaala wax ka qabashada al-shabaab iyo in dadka Soomaaliyeed waxa lagu dagaalamayo dagaalkan ma aha shabaab anaga nagala dhaxeeyo conventional war ma aha dagaalkii la yaqaanay taqliidka ahay ma aha ciidamada hor fadhiyaan aagag ma jiraan taangi iyo dabaabad la isku ma haysto waa dagaal lagu tartamayo maskaxda iyo qalbiga shacabka lagu tartamayo marka dib u heshiisiinta iyo dhaxgalka shacabka iyo ixtiraamka shacabka iyo qadarinta shacabka shabaab looga adkaa karaa asagana uma jeedo madaxweynaha asagana waxba darsin waxa hor yaalay caqabadaha aanan fiirinin iyo shir jiraad qabtay wuxuu 2 sano shabaab uga takhalusaya asagii baan ugu soo noqdo wuxuu yiri shabaab waa laga adkaa laayahay marka taas nafteeda waxay diraysaa signal waxay diraysaa ama calaamad waxay diraysaa hogaanka dalka inay shabaab u nugul yihiin taasaana keentay shabaab inay meel xarumo badan oo ilaa 30 aag oo ciidanka leeyahay ka badan ay qabsadaan hadda aan ka hadlayn inay qalimo qabsanayaan oo balad agteeda oo aan ka hadlayn inay qaraxii ugu weynaa dalka ay geysteen oo ka dhaca Soomaaliya maahan Afrika oo kana 11 Septemberkeedii ay geysteen oo si free ah oo xor ah
dowladdiina waxay ku mashquulsan tahay arrimo kale aan loo dirin oo mudnaan u ahayn. waa tahay waa mahadsantahay cabdiraxmaan iigu jir qadka waxaan la hadlayaa markan doctor maxamed xuseen ciise aqoon-yahan arrimaha bulshada rayidka ee muqdisho ka tirsan intaas aan ka hadalnay maxamed sidee u aragtaa? bismillahi raxmaan raxiim waxaan isleeyahay madaxweyne farmaajo marka uu yimi waa waxyaalaha ugu muhiimsan aan is oran karo waa uu qabtay waxaa ka mid ah xasilooni siyaasadeed ayuu keenay oo waxaa jiri jirtay ishaysta prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo marka yani xasiloonidaas siyaasadeed waa arrin aad loogu baahnaa oo dowladdii yani in ay kala baxaan prime ministerku awood u yeesho xukuumadda in ay mataqaana qabato in badan waxaa laga yaabaa waxyaalaha ama eedaha ama waxyaalaha la sheegayo oo waxyaalo u baahan xukuumadda iyo in lagala xisaabtamo ee markii la yidhaahdo maxaa farmaajo u qabsoomay anigu waxaan is oran karaa horta waa qayb weyn ayaan is leeyahay dhinacyada kale ee si guud haddaan oga hadalno yacni isku dayga uu isku dayey in dib loo soo celiyo kalsooni daradii ama noocan ma shakigii kala dhex galay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe yacni wax weyn baa hadda laga soo gudbay waxaad arkaysaa hadda kalsoonidii inay dib u soo noqotay waxaan isleeyahay safarka uu galay safar keliya ma uusan ahayn anigu waxaan isleeyahay dib heshiisiin weyn oo taariikhi ayaa galmudug ka dhacday oo yacni la kari waayey oo mataqaanaa la soo waday laakiin akhiiran lagu guulaystay waxaan isleeyahay iyadana waa arrin aad yani muhim u ah dhaqaalaha kobac ayuu soo sameeyey inkastoo aan oran karno weli waxbaa ka dhiman oo dhaqaalihii iyo waa siduu hadda madaxweynaha uu sheegay way jirtaa laakiin guud ahaan waxaan isleeyahay muddada hadda way kooban tahay xataa sanad ma dhama laakiin waxyaalo badan waa u qabsoomeen sanad waa buuxsamay laskuma hayo kaas ها ما يعني أنت ugu horreysay xukuumaddu intuu soo dhisayay aan ka goynayaa iyo waxyaalahaas ay mataqaana ay qaadanaysaa laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha aan isleeyahay u baahan tahay in xoog la saaro oo aysan mataqaana xoog looga qaban waxaa ka mid ah xagga garsoorka see loo tayeyn lahaa iyo sida sanadka yani juhdi weyn oo la geliyey ma jiro oo dhinaca xukuumadda ay gelisay taas yaan leeyahay ma aha qof laga bedelay iyo qof la keeno laakiin awoodsiinta garsoorka in la dhagaysto waa wax weyn oo ka tirsan xalka amniga laga hadlayo ayuu qayb ka yahay qofka amni xumada garsoor fiican haddii la helo amni xumada ma jirayso xagga dastuurka tallaabooyin loo qaaday way jiraa wada tashiyo xoog badan ayaa laga sameeyey laakiin weli ma dhammaystirna waa sax wax u baahan yahay waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo mataqaanaa loo baahan yahay hadda heshiiskii ay wada gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe wuxuu ahaa dastuurka markaan kadib inay iyagu isku tashato dowladda dhexe oo aysan ka sugin waxaa la yidhaahdaa dad kale iyo shisheeye maalgeliya taana waxay ahayd arrin weyn oo ifafaale leh bilow fiicanna ay u bilaabatay yani marka waxaan isleeyahay muddadaa sanadka ah yacni wadajirka xukuumadda oo ay wada jiraan kalsoonida caalamka oo xagga yani dhaqaalaha ama xagga yani transparencyga iyo kalsoonida oo soo noqotay waa qayb weyn aan isleeyahay laakiin meelo oo weli ka dhiman oo gaaba badan ka jira ayaa jira oo u baahan sidii loo sixi lahaa si mas-uuliyad waa kasii hadli doonaa taas waxaan markaan ku noqonayaa doctor bursaliid stuudiyaheena nairobi doctor arrintan shabaabka ku saabsan labadii sano madaxweynuhu qabtay iyo meesha wax marayaan markaad fiiriso maxaad ka dhihi lahayd nairobi hallo waa tahay axmedow sida axmed waa ku maqlaa ustaad bursaliid sida muuqata ma cadda in shabaab 2 sano iyo wax la mid ah arrintooda lagu soo afjari karo waase suurtagal waxay u baahan tahay waa tahay waa ka go'ay doctor bursaliid mar kale axmed soo ima maqashid
ma muuqato in dagaalka shabaab 2 sano iyo wax la mid ah lagu soo afjari karo waase suurtagal waxaa muuqata xasilooni la'aan dhinaca siyaasadda amniga ka sokow inay dalka ka jirto mana aha wax ay hadda dowladda gaar loo xijin karo ayada loogu eedayn karo hal xiriirka ay dowladdu iyo dadaal kastoo ay qabato ay kaga qaban lahayd dhinaca amniga waxaa la rabaa inuu qayb ka noqdo shacabweynaha Soomaalida inay qayb ka noqdaan bulshaweynta rayidka inay qayb ka noqdaan maamulada dalka ka jira waxaan ognahay inay jiraan culaysyo caalami ah iyo kuwa goboleed oo aan muhiim ahayn in dalal iyo wax la magacaabo dhanka kale waxaad moodaa dowladda inay wax yar ka gaabisay inay go'aan geesinimo la qaadato ay dib u heshiisiinna ku daydo maxaa yeelay Afghanistan oo kale sidii Taliban loola tacaamulay waa tusaale fiican oo la samayn karo sidoo kale waxay ahayd in 10 badan laga barto 27 sano ee la soo dhaafay iyo xukuumadan ka horeeyay sidii ay ula tacaali jireen laakiin marnana ma oranayo waa shaqo hadda ay ka gaabisay oo la oranayo dowladday gaar ku tahay waxaad moodaa inay tahay arrin la rabo in ay ku darsato hiraalka oo Cabdiraxmaan sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan jeclaan lahaa asaga laftigiisa inaan su'aal ku celiyo oo ah haddii Cabdiraxmaan aan la helin xasilooni siyaasadeed oo mucaaradka adiga aad ka mid tahay uu qayb ka yahay see rabtaa in dalka amni uu ku helo waayahay su-aashaas waa sii doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur laakiin marka hore adiga laftirkaada su'aal haddaan kugu soo celiyo al-shabaab ma lala heshiin karaa oo ma kula tahay inay ogol yihiin in inta laysu yimaado la wada hadlo horta Axmedow ma lagu dayayba waxaan fiirinaynaa waxaa weeyaan dalalka ay dagaaladu maansheeyeen marka aad fiirisid aakhirka waxay ku dhammaataa colaadooda marka ayagu go'aansadaan inay ka wada hadlaan waxay isku qabteen Afghanistan baa la isku dayay in Taliban ay beesha caalamka ula gurmato in dowladdii dhexe ee Kaabul ka dhisnayd Taliban meel la saaro 10 sano kadib waxaa lagu khasbanaaday in lala fariisto safaarada la siiyo lala gorgortamo marka ma garan kara sababta Soomaalida loogu khasbayo inay dagaal un weligeed ku jirto oo aan loogu ogolaanayn inay dib u heshiisiin isku dayi karto marka inta loo baaqo ay diidaan baan ka hadli karnaa inay diideen iyo wixii kale lagula tacaali lahaa laakiin horta ma la isku dayay dowladda se fakarkeeda iyo aragtideeda siyaasadeed ay rabtay inay dalka ku dhaqo 3 sano soo socota ma ku jirtaa oo shirka hadda socday golaha amniga ee qaranka ee Muqdisho ka socdo maalintii 2 iyo 3 sii galay arintaas ma ku jirtaa waa tahay waa kugu soo noqonaya qadka igu jir Dr. Bursaliid halkaas aad nagala socotaan waa BBC London barnaamijkuna waa dooda jimcaha galabta waxa uu ku saabsan yahay sanad guurada koowaad ee u buuxsantay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saacadu haatan waa 5:15 Afrikada Bari dooda waxa ka qayb galaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarad ah Dr. Maxamed Xuseen Ciise oo ah aqoon-yahan bulshada rayidka ee Muqdisho ka tirsan Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid aqoon-yahan dirsa arrimaha Soomaaliya iyo Afrika intaba halkaas aad nagala socotaana waa London waa hagaag waa mahadsantiin markan waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan su'aashii uu soo celiyay Dr. Bursaliid maxaad ka leedahay waa mahadsan horta intaas su'aasha ka jawaabin aniga waxaan qabaa arrin lagu soo celceliyaa jirto la leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha sanad wada jooga aniga intaan xasuusto waa isixi kartaa Axmedow haddaan qaldanahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan sanad wada joogin aniga maan arkin marka laga reebo Farmaajo Sheekh Shariif Farmaajo baa 7 bilood muddadiisa laakiin intii dalka ra'iisul wasaare soo martay sanad way joogeen aniga madaxweynaha way wada joogeen qaarkood 2 sano ay joogeen qaarkoodna sanad iyo baray joogeen laakiin inta badan ra'iisul wasaarayaashu way joogi jireen sanad marka hadda ma dhihi karno xasilooni siyaasadeed ay jirto oo sanad kuma qiimay karno gaas cid kastaba sanad waa joogta xafiiska laakiin xasilooni darada siyaasadeed waxaan ka fiirinayaa anoo ka jawaabayo su'aashii Bursaliid dawladda ayadaa wado inay kiciso xasilooni darada siyaasadeed waxayna ku wadaa cadeymaha miiska saaranna waxay yihiin koow ayadaa isku dayday inay afgambiso maamulkii galmudug ee xaaf madaxweynaha ka ahaa xildhibaano maqaaxi ku shiray waa maqaaxi oo la ogyahay dawladdu sharciyad siisay ayadaa isku dayday inay afgambiso madaxweynaha koonfur galbeed oo xildhibaano ku abaabushay waa la ogyahay wax cad waaye
ayadaa soo weerartay hoyga xamar aniga aan ka degan oo xarunta xisbigayga ah habeen ciidan afduuban 12 habeennimo ku soo weerartay dawladda waaye aniga maaha ayadaa u dhacday guriga senator cabdi qaydiid ayadaa meeyarkii magaalada shaqo fiican haayay isku tiim ahaayeen raacdaysay because waa ka ra'yi duwan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka dawladda ayadaa xasilooni darrada siyaasadeed ka shaqaynaysa Dr. Bursaliid ayadaa la rabaa in la weydiiyo waxa ay xasilooni darrada ayada ku falayso ay xasiloonida ay u diidayso taas horta waa qodobkaas ayadaa laga rabaa waaye ma diidani laakiin adiga qudhaadi ii kaadi eedahan badan ee soo jeedisay horta gurigaada adaa ka warqabtid ciddii kugu soo weerartay iyo ciddii maaragtay dhibaato kuu geysatay laakiin maamul goboleedyada eedaha aad ka sheegaysid annagu ayaga kama hayno afkooda hadday jireenna waaba laga heshiiyey oo waa wax laga soo gudbay may axmed waa malaha waa ku dhaafeen idaacadaad ka maqneed maamul goboleeda waa hadleen kulligood waa hadleen waana sheegeen ma caddayn uma hayno waa tuhun nin walba markii wax ka xumaadaan meel buu iska saaraa laakiin wax cad oo maaragtay xaqiiqo cad ku dhisanoon aragnay ma hayno waa sheegasho unbay ahayd axmed cadeymaha aan ku kala saaro horta balance idaacadda waa tahay oo laba odayaal oo dawladda oo hadda uun ku ra'yi dhow ay joogay bal ii kaadi adiga waqtiga haga luminina waxaan ku sheegayaa cadeymaha sideedaba waa labo cadeymaha waxna waa wax maaragtay miiska la saarayo qoraal oo qiraal oo cad waaye cadeymana waxa la yiraahdaa circumstantial evidence la yiraahdaa ma garanayo hadda afka Soomaaliga meesha ugu sahlan waa wax jiro oo la cadeyn karin wax jiro oo la cadeyn karin waa la cadeyn karaa markay tiiri islaantii nabi yuusuf haddii maaragtay qamiiska hore ka dilaacsan yahayna ayadaa kufsanaysa oo gadaal ka dilaacsan yahayna asaga kufsanayay tiiri marka waa circumstantial evidence yaa jiro waa caddahay ha igu daalinin hadda maxaa loo heshiiyey haddii xaaf iyo dawladda maxay u heshiiyeen haddaysan dirirsanayn waxaad ii sheegaysa maxay tahay fiiri taasaan ka soconno afgambi laakiin inay tahay iyo wax kale in lagu dirirsan yahay ma kala cadeyn karo ma lacaga ma siyaasada ma naqaan cabdiraxmaan walaalo waqtiga lumina hore u socday pointigaada boobsi marka ina hore u socdo waqtiga isiisana waa ka codsanaya oodan interruption badan ugu sameeyay waxaan sheegayaa aniga qodobka kale oo ka hadlaya wuxuu yahay arinta ku saabsan oo lagu soo celceliyay oo la leeyahay heshiiska galmudug iyo ahlu sunna ilaahay quraankiisa wuxuu ku yiri dad culumahana walaa tafqasu naasa ashyaa'ahum dadka waxa ay la yimaadeen wanaaga ka nusqaaminin aayad quraana waaye amar waaye waliba mar rabo inaan dawladda wax wanaaga ay la timid aan ka nusqaamiyo laakiin heshiiska ahlu sunno iyo galmudug Jabuuti yaa lagu saxay dawladda Jabuuti igada ka shaqeeyay dawladda Soomaaliyeed wax gacana kuma lahayn markii la isugu tagay dhuusamareeb oo beesha caalamka ay tageen qoraalkii la soo saaray wax kaalina ay dawladda Soomaaliyeed ku leedahay kuma jirin oon ahayn inay xafladda ka marqaati kacda kaliya waa wax igad iyo dawladda Itoobiya igad ka dambeysay iyo dawladda Jabuuti ay ka soo shaqeeyeen dalka banaankiisa heshiiska lagu soo gaaray yaanan dad waxba aysan lahayn loo tiirin laakiin dawladda ma ogoleed raalli ma ka eed waa ka ahayd aniga waxaan rabaa haddii lala xisaabtamayo dawladda ma rabo in loo mujaamaleeyo oo waxaan jirin iyo durbaan beena loo garaaco waa in runta loo sheegaa waddankan caqabado waaweyn oo furdaamis u baahan yaallo waddankan taxadiyaad midba midka kale ka culus yahay yaallo hadda saaxiibkii liibaan wuxuu yiri dawladda waxay tiri dastuurka annaga iska bixin waa ognahay iskama bixi karto maalin kasta la tuugsanaya beesha caalamka yaanan been dadka loo sheegin dawladda budgetkeeda waa naqaanaa 250 milyan waaye wax uu gooyo male asaga dhanba sanadkii laba iskool xataa budgetkooda ma dhamo waa ognahay laakiin maxaa fiican axmed waxaa fiican madaxda halkaan ku dhameeyo madaxda sideedaba wadamada colaadaha madaxda ka ah waxaa fiican dadka inay runta u sheegaan dadka runta deeqda tabartaada sheegaysa waxaan rabnaa dawladda madaxweyne Farmaajo inay joojiso ololaha campaign-kay wali ku jirto mucaaradka ay u soo jeesato wax la yiraahdo governance inay wax xukuntaa laga rabaa ololo doorasho laga ma rabo waxa la yiri madaxweynaha sanad guriisa la xusaa markaas xoolo inta la soo waday oo joodayaal la qaybiyay oo dhaqaatiir jid la geeyaa la yiri madaxweynaha sawiriisa lagu dhajiyay sanad guuradii loogu dabaaldega ma waxaasaan fiirsan karnaa dadka saa u yaal Axmed aa u jeedid waata cabdiraxmaan marka mucaaradka tirada badan isaguna dhibaatooyinka ayuu qayb ka yahay ma aqbali kartaa mucaaradku wuxuu dhibaato noqonayaa markuu ka soo horjeedo dawladnimada laakiin in ra'yiga la sheego oo wixii dawladda
ay qaldayso farta lagu fiiqo dastuurkay ku qoran tahay diinta islaamkeena ku taala cid diidi karta lama arko laakiin annaga waxaan ku qabsan karaa xuduudii dastuurka ogolaa iyo sharciga islaamka ma ka baxnay mise kama bixin haddaan ka baxnay waana la qabanayaa laakiin inaan ifinno laa khayra fiikum in lam taquuluha yurcumar ibn khadaab walaa khayra fiina in lam nasmacha waaba shareecada islaamka iyo dastuurka haddaan haysanaa ku dhisan in dowladda la toosiyo waana shay dastuuri ah cidaan uga martinahayna ma jirto waa tahay waa mahadsanta cabdiraxmaan qadka igu jir waxaan markaan eegaynaa hadal kale oo ka mid ah waraysigii madaxweynaha aan la yeelanay waxa uu yahay ballanqaadkii dhismaha ciidamada dalka si loo soo celiyo qarannimadii Soomaaliya madaxweynuhu waxa markii uu doorashada ololihii uu ku jira uu sheegay in ciidan la dhisayo maaragtay qaran uu xoog saarayo waxaa kaloo hadda waraysigan uu ku saabsan yahay uu kaga hadlay in ciidan maamul goboleedyada iyo ka samaysan haddaba taasi waxaan weydiinay soo ma keeni karto kalsooni darro shacabka dhinaca ciidamada waxaan rabaa inaan si cad aan u qeexo tirada ciidanka iyo sida uu howlgalayaan ciidankan waxa weeye Somali National Army ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hal taliyo leeyahay taliyahaas yaana amar ka bixinaya qaybaha meelaha kala joogaana isaga amar ka qaadanaya macnaheedu waxay tahay isaga magacaabaya isaga mushaharada annaga mushaharada bixinayna marka meelaha kala joogaan kaliya way bacdama qaabkii dagaalkii uu isbedelay oo waxaan la dagaalanay yihiin cadow nagu dhex jira taasa keentay inaan isu diyaarino qaabkaas aan u habeeyno ciidanka qaabkaas markaan ku leeyahay ciidanka waan isku dhafeynaa ama waan isku dhafnay waxa qayb ka ah ciidanku inuusan noqon ciidan lagu level gareeyay ama lagu astaameeyay qabiil inuusan ahaan ciidanku inuu yahay ciidan qaran astaantii qaranka uu haysto doctrinkii qaranka iyo wadaniyada uu leeyahay iyo aqoontii islaamka uu leeyahay iyadana runtii hawl fiican yaan ka wadnaa hawsha isku dhafka ah mana noqonayo ciidan qabiil madaxweyne Farmaajo markuu sida kaga jawaabay arintaas kadib waxaan jeclahay inaan bal u bandhigo arintan Dr. Maxamed Xuseen Ciise aqoonyahan bulshada rayidka Muqdisho ka tirsan haddii aad ka warqabtid dadweynaha Soomaalida sidee bay hadalkan u qaadan karaan runtii waxaan isleeyahay ciidanka dib u yegleelidiisii iyo habeentiisii waa la ogyahay si degdeg ah inaysan ku samaysmaynin laakiin hadda sida hadda socda oo hadda iclaamka ku jira dadka kuleys ku xilheerayaasha askarta ayaa aad militariga ayaa aad uga hadli kara laakiin waxa muuqata in ciidamo la tababarayo in lagu heshiiyey national plan oo la leeyahay dhammaan ciidamadii lagu soo midaynayo la leeyahay bilow way tahay laakiin yani weli hadda ciidan qaran oo dhammaystiran oo mataqaanaa gobolladii iyo meelihii kala duwan oo ka yimi ma jiraan awal dibadda ayaa dad laga keeni jiray laakiin hadda xerada Turkiga xerooyinka kale mataqaanaa tababaro ayaa soo dhamaanaya marka waxaan isleeyahay waa bilow haddii qorshahaas la dejiyay oo yani la faafiyay haddii si xoog ah loo dabaqo ciidan oo yani uu samaysmi karaa iyadoo la ogyahay duruufaha badan ee dhaqaalaha iyo waxyaalaha fara badan ee haya laakiin taa hadda bilowgeedii ugu bilowday sida marba mataqaanaa yani laga warqabo oo hadda waaqican la yiraahdo laakiin wax dhammaystiran ilaa iyo hadda ma jiro taasaan oran karaa waa tahay aad iyo aad u mahadsan tahay waa kugu soo noqonayaa qadka igu jir ditore waxaan rabaa markaan iyagana intaanaan martida kale u gudbin inaan fursad siiyo dadweynaha hawada nagala socda oo qaarkood ay codadkooda noo duubeen si ay ra'yigooda noola wadaagaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته BBC Somali magacaygu waa Cabdilaaziz Cabdullaahi Daahir oo degan magaalada Beled Xawo ka tirsan gobolka Gedo aniga haddii aan fikirkayga ka dhigto qodobka dooda Jimcaha ee ku saabsan wixii u qabsoomay madaxweyne Farmaajo sanadkii la soo dhaafay waxaan oran lahaa waxyaabo badan ayaa qabsoomay sidoo kale waxaa dhacay intuu Farmaajo joogay dhacdooyin aad u badan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومحمد أحمد بلالي oo jooga tale haddii aan fikirkayga ka dhigto dooda Jimcaha
run ahaantii sanadka u buuxsamay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo anu waxaan qabaa wax badan ayuu qabtay wax badanna waa dhiman yihiin inkastoo dee aan sidii la rabay waddanku wada ahayn oo ammaan darro xumi jirto qaraxyana dhaceen haddana wax badan buu qabtay sida qaraxii sooba oo dadka badani ku la-deen oo kale arrimahan anu waxaan leeyahay waxa sabab u ah dadka shacabka oo aan la shaqayn iyo maamul goboleedyada oo iyana xagaldaaciyey dowladda ama aan sidii la rabay u taageeray ama muran soo kala dhex galay haddaba waxa aan leeyahay waa in dowladda la taageeraa. Assalaamu calaykum BBC wayid qaasim warsame jooga magaalada Burco runtan fikirkayga ka dhibto waxqabadka sanadka ahayd ee madaxweyne Farmaajo runtii wuxuu qabtay waxqabad uu taaban karo taasoo aan dhihi karo boqolkiiba 15 waxqabadkiisa boqolkiiba 15 ayaan filayaa in ay hadhay waxaase meesha taala in loo baahan yahay dhinaca ammaanka in xoog la saaro waayo haddaan ammaan jirin nolol ma jirayso taasoo bedelkeeda laga dhigi karayo in ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan talada dalka iyo gacan ku haynta ammaanka si looga maarmo ciidamo shisheeye. waa tahay waa dhegeystayaasha qaarkood markaan muqdisho ayaan ku noqonayaa waxaan rabaa inaan la hadlo cabdiraxmaan cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir waa tahay cabdiraxmaan sidaas sax ma ahay horta sax waay waayahay haddii su-aal kale aan ku weydiiyo waxa aan ka hadlaynaa waa waxqabadka hal sano marka la fiiriyo Soomaaliya waa ogta arrimaheeda siday u dhib badan yihiin siyaasad qabyaalad ciidan dhaqaale yani dhinac walba ka eeg adna wasiir muhiima ayaad ka soo noqotay ma isleedahay Soomaaliya dadka weliba xilalka qabanayaana way aragnimo badan ma laha sanadka hore iyo waxa la mid waxa laga barbaradba inay yihiin marka ma isleedahay sanad daliil xoog leh in la isu jeediyo waa munaasib saxaatay Ahmed dadka in oo sanadka ugu horeeyay barbarad yahay qof walba waa ogtahay Soomaaliya siyaasadeedana waa iskool weeyda waaba sheegnaba xukunkeedana baqtiyo nasiib lagu helaa sidiisaba dhib badan ugu baahna laakiin aniga taasna waa cudur daar ay leedahay laakiin waxaan rabaa hiiraalka ama visionka ama directionka inuusan qaldamin ma ogtahay gaariga hadduu u socdo asoo afgooyo u socdo oo madaxweynayaashii kaa horreeyay ee dhinaca afgooyo u rareen isku day inaad soo leexiso dhinaca balcad u leexiso dadka Soomaaliya Muqdisho kala yaqaana ama asoo waqooyi u socda koonfur u leexiso ani waxaan ka hadlayaa taas waay waxaan ku raacsanahay Dr. Bruce rakaabka qaarkiis ma rakaabka dhanaca qaab daran runaan ku sheegaya anaga marka waxaan u baahanahay waa loo garaabi karaa dadka madaxda ah oo sanadka hore in fursad la siiyo laakiin hadda waxaa tii madax ayada wax daandaansanaysa oo dagaalka siyaasadeed ayadu gurigooda uu ka soo bilaabanaya timid wali waxaan kugu darayaa inta aad sheegtay waa gudaha waay Soomaaliya hadda waxaa ku soo kordhay waxaan la yiraahdo geopolitics conflict ama loolanka siyaasadeed ee dibadda Soomaaliya saameynta kule aad u xoog badan yahay lama yareysan karo maxaa anaga rabnaa marka dawladda fursad waa la siinayaa mucaaradkana waa ku qasbiin inay siiyaan qof kastana way siinaysaa laakiin dawladdu inay directionka ama hiraalka halka ay nadajinayso suuragal ma aha oday inta raro cidiisa oo yiraahdo waxa inay rarayaa meel naqa meel u wadaan aysan aqoonin waa in loo tilmaamaa meeshana loo wado taas waa koow labo dawladda waxaan ka rabnaa ololihii doorashada waa dhamaaday min fadlakum waxaa la joogaa xilligii wax la xukumayay farqiga u dhaxeeyo election iyo governance dawladda waxaa laga rabaa inay fahanto waliba madaxweyne Farmaajo uu iska joojiyo campaign-ka faraha badan oo lagu waalayo tusaalaan ku siinaya waxaa boor lagu dhajiyay $500 ay ku baxday Ahmed sooba lagu dhajiyay markaas waxaa lagu qoray madaxweynaha amaantiisa waxaa la yiri waa ku mahadnaqaynaa wixii aad noo qabatay waa sooba meesha lagu dhajiyay boorka ma xamili kartaa sooba in boor lagu dhajiyo la yiraahdo madaxweyne waxaan wixii aad mudnaadaan kugu mahadnaqaynaa in la yiraahdo fiiri hal la joojiyo ololaha doorashada saddex waxaan rabnaa madaxweynaha iyo dadka madaxda ee ra'iisul wasaaraha iyo dadka cabinet ku jira dadka Soomaaliyeed caqabadaha haysta sida looga bixi karo tanaasulka la iska rabo walaaltinimada in lagu shaqeeyo la rabo dadka ha loo sheego challengeska iyo duruufaha siyaasadeed lagu jiro dadka yaan la seexinin
oo la marin habaabinin oo waxaan jirin oo beri kugu soo noqonaya loo sheegin haddaa soo istaagtoo tiraa 2 sana shaa ugu adkaanaya dadka beena u sheegaysaa anaga waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye runta dadka in lala wadaago waay waa tahay iisug marka cabdiraxmaan waa kugu soo noqonaya waxaan la hadlayaa markaan doctor ibraahim faarax bursaliid doctor waxaan maqli jiray nabad waxa la yidhaahdo waxaa ugu jecel dowlad ama madaxda iyaga kaa nabad jecel baan maqli jiray cabdishakuur wuxuu leeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur dowladdan iyadaa dadka daandaansanaysa marka sidee isu waafaqayaan axmed waa saa sheegaysa waa arrin cajiiba weeyaanoo marka la fiirinayo taariikhda kacaamadii adduunka soo maray qofka sida ay ugu fududahay inuu dhagax tuuro marka uu xafiis ka fariista wuxuu noqonayaa qofka ugu jilicsan ee baqa ee aan ogolayn in dhagax lagu tuuro marka cabdiraxmaan baad moodaa inuu kaga habboonaa oo iiga habboonaa inuu su-aashaas ka jawaabo bal si uu noo tuso qofkii baqi lahaa inuu dhagax tuuro anu soo noqdo isla su-aashaas jawaabteedu cabdiraxmaan wuxuu iga xigsaday arrinkaygii aan ku taliyey ee ahaa in qaar ka tirsan rakaabka madaxweynuhu inay qariban yihiin dabcan madaxweynaha keliya maahane xukuumadda baan dhaho waana arrin xukuumadihii ka horreeyeyna ay hore u sameeyeen kuwa iman doonana si un marka loo fiiriya aan uga fadhinno oo waxaad mooddaa inuu yahay dhaqan ama dhaqan xumo aan dhaho dhinaca siyaasadda oo soomaalidu ay ka siman tahay aanay dadku iimaan ku qabin nidaamka hay-adnimada iyo kan dastuuriga iyo in qofka soomaaliga uu dadka la weynaado meesha waxaad mooddaa inay ka maqan tahay aragti fogaan inaanay hirasho jirin inaanu hiigsi jirin mana aha wax dowladda keliya loo haysan kare waxaa kaloo xataa meesha ka maqan hanaankii wadaniyadda oo qofku inuu ku qanco dalkiisa iyo dadkiisa iyo fahandiimeedkiisa dadkuna aanay diyaar u ahayn inay u midoobaan danta caamka iyo maslaxadda caamka waxaana qayb ka ah cabdiraxmaan laftiiso mucaaradka asaga hadda uu odayga u yahay oo aan xisbigiisa keliya ahaana xataa axsaabta kala duwan ee soomaalida is agaasimaysay waxaad mooddaa in midnimadaas maslaxadda caamka loo midoobi lahaa inay maqan tahay wadaniyaddii inay maqan tahay laftigooda inaanay haynin aragti fog oo hadda haddii ay berrito dowladda meesha ka bixiyaan waxay noogu beddelaan aan la haynin la taliyaasha dowladda marka laga yimaado kharibnaantooda mucaaradkaad mooddaa inuu xag jirsanayo culayskii lagu qabi lahaa xukuumad dhexe inuu ka yimaado la isaga caabiyo in dowladnimadii lagula dhaco waxaad mooddaa maamul goboleedada inay culays kale yihiin sida cabdiraxmaan sheegayna in siyaasadda gobolka ay isbedeshay 17 sane lasoo dhaafay laga soo bilaabo heshiiskii cartaba aan dhaho in soomaaliya ay ka muhiimsan tahay soomaaliyada ay ahayd culayskuna ka badan yahay marka ay muhiim tahay sida cabdiraxmaan haddaba sheegay in xukuumadda dhexe fursad la siiyo ayaduna ay la timaado hiigsi la taaban karo oo fog laakiin aan keligeed la eedaynin mucaarad keliya la eedaynin bulshada rayidka ee shacbweynaha soomaalida qof walba inuu qaybtiisa aan annaga qayb ka noqon aniga laftayga qayb ka ahay uu la yimaado hore loogu socon karo haddii berrito aan go'aansano inaanay xukuumaddanna anfacayna waxaan ku bedeli lahayn xataa mucaaradka ay noo hayaana aysan sidii oo kale haddana meesheedii aanan joogayn waaya waxaan ku noqonayaa cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan su-aaluu kugu soo celiyey doctor bursaliid wuxuu yidhi nin muraayada ku jira dhagax ma tuuraa la yidhi dowladdan daandaansigeeda noo fasir والله دي أنا دولتي مه أحمدو ما نفسر لكن رنتي ووحنا ليابي وحنا ولا يابان كل شيء ضدك سومالي أدو دبيستان جعلالها مدحوين حسن الشيخ ومدحوين عن دلك كبحين لواتنكي سنة قدام بيسي جوجي علاده دلك كدعي كونفليكتي الشيخ شريف وأسيه كهري سيدو كلوها ولي الشيخ شريف دقال هو بيسنو سوه جامية محكمة دي وكتر سنة نين دقاليها نوها وحان إسله إن من كان اللي يرى هذا من مرايكن كيمد نولوشي سيد بدن كوقعت من نوروي كيمد waxaan islahaynba niman dhallinyaraa oo iska civil society oo hubaysnayn oo wadamo ilbaxa oo nolol qabow ka yimid oo dimuqraadiyaan islahayn inay ayaga qoryo soo qaataan ay dadka ataagaan oo siyaasiyiinta baacsadaan oo guryaha u dhacaan oo habeenkii dadka ay miraan oo maamul goboleeda ay ridaan annaga wax qariib ka suko xukun in haystaan bay u naxaanay ahayd hadda amaysan ayaga ka socon meel kale arrintu ka socota aadna arkayn taasaa ka sii darantay dadka qaar asaas qaba laakiin waaba ka sii darantahay ani markii waxaan qabaa ayagay tahay in la waxaan u fahmay marka aniga qaraska tuurnimada la samaynayo inaa xilka iyo mas'uuliyadda lahaa aysan u qiimaysnayn anigu u fahmay wax kale kuma fasiri karo waa ku raacsana Dr. Bursaliid mucaaradka naftiisa ajanda laga rabaa
dalkanba ajanda maba leba waa run laakiin yaa ajandaha sameynaya ma oppositionkii mucaaradkaa sameeya mise cidda hoggaanka haysaa ajandaha lagu soo raaca samaysa aniga haddii miiska la ii soo saaro saddexda qoobadeen ka sheegay ku-meelgaarnimada in looga baxayo nabadgelyada xaggeeda iyo ku-meelgaarnimada siyaasadee lagu wada shaqaynayo qofka ugu horreeyo diyaaraan ahay laakiin orientation iyo kacaamayn iyo jid la xaaqaayo iyo meelaan maray aniga kama qayb qaadan karo umana haysto soomaaliya inay dan ugu jirto waa mahadsan tahay waxaan rabaa markaan inaan ku noqdo qodob kale oo waraysigii madaxweynaha arrintan ku saabsanaa ka jawaabi lahaa ra'yi ka jeedin soo gal doctor anigu waxaan odhan lahaa yani cabdiraxmaan cabdishakuur hadda wuxuu tilmaamay in jihadii dhanba aan loo jeesan anigu waxay ila tahay jihada dowladda ay ka jeesatay oo mataqaanaa ayan u jeesanin oo dhinaca mataqaanaa ayan ahayn directionka yani anigu sax ilama aha anigu waxay ila tahay siyaasadeeda iyo meeshay u socoto iyo kolley waa wax cad way tilmaamtay meeshaasay ka gaabisay waa meel la oran karo laakiin anigu waxaan isleeyahay anaga mucaaradka waxaan isleeyahay ka civil society ahaan mar walbana aan ugu naseexayno waxaan idhaahnaa doorkiina ha ahaado inaad iftiimisaan laakiin hanuusan noqonin mucaarad wax dumiya marna yuusan noqonin kolka mooshin uu ka dhex bilowdo baarlamaankii dhexdiisii kolka la ogaado yani iyadoonba dowladdii iyo wixii khalaaqal uu bilowdo markaas wuxuu noqonayaa wax sax ma noqonayo laakiin hadday tahay istoosin iyo wax isu sheegid iyo in jaanis la isa siiyo sidoo cabdiraxmaan hadda tilmaamayo middaas ayay ku habbooneyd inay mucaaradadu ay sameeyaan dowladdu marna muqadas ma aha mar waxaa la yidhaahdaa way gafaysaa way qabanaysaa laakiin iyadoo muddo la wada joogo annaga mar walbaba xasiloonida siyaasadeed ee laga sheekaynayo waxaa weeye yani roolka prime ministerka si fuulah ayuu u sameeyaa sidii la maqli jiray madaxweynaha iyo prime ministerka isku haya walow hal sana ha wada joogeen laakiin isku haysta ma jiraan hadday wax dhaliilayaan waxay ahayd inay yidhahaan siyaasad hebel baan dhaliilaynaa meeshaasaan dhaliilaynaa laakiin inay iska noqoto keliya wixba tallaabadii la qaadaba ama motion baan samaynaynaa ama magaciisiyaan samaynaynaa anigu uma arko mid saxsan waxay ila tahay sida ugu quruxda badan maanta waxaa loo wada baahan yahay waddanka meel xasaasu maraya hadda midda gobolkana waa meel xasaasa dowladda hadda arrinta ay qaadatay ee dhexdhexaadnimada ah yani waa arrin lagu guulaystay oo hadda waddamadii ishayay kulligeed calaaqa oo balance ay la leedahay laakiin haddii la qaadan lahaa ra'yiga mucaaradku ay mar walba ku celceliyaan oo yidhaahdaan maxaan xagga u aadi weynay maxaan u samayn weynay maanta soomaaliya waxaa ka jiri lahayd waxyaalo qalaanqal fara badan ayaa ka jiri lahaa oo aanan mataqaana aan la xamdin lahayn doctor maxamed xuseen waa mahadsan tahay sidaas uu sheegayana dowladdan soomaaliya waxyaabaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid a maamul goboleedyada oo aada muhiim uga ah wada shaqaynta iyo habka federaalka ee soomaaliya haatan ay ku shaqayso madaxweynuhuna inkastoo aanu ka mid ahayn dadkii habkan soo hindisay haddana sidan ayuu ka yiri markii wax laga weydiiyey nidaamka federaalku waa qaab ama system laysku fahmay oo laysku raacay oo dastuuri ah marka jecel iyo naceeb maaha waa inaan ku shaqeyno inaan ku dhex shaqeyno wey laakiin iyadoo saas tahay nidaamka federaalku waxaa la rabaa inuu adkeenayo midnimada soomaaliya inuu xoojinayo dowladda soomaaliya inuu xoojinayo uusan kala qaybinayn ama kala qoqobayn dadka soomaaliyeed waa tahay intan waqtiga nooga harsan arrintan ayaan ku soo koobaynaa annagoo ku dhaqsanayna aan ka bilaabo doctor bursaliid sidee u aragtaa nidaamkan federaalka siduu ku socdo sanadkaas nidaamka federaalka nin waxaa la yidhi aniga yidhi dad iska reebiye aniga ma aaminsani ma jecli daraasado badan oo aan aniga qayb ka ahaa oo soomaaliya min raas casayr ilaa raas kamboni laga sameeyeyna ilaa iyo hadda dadka soomaalida way isweydiiyaan meeluu ka yimid waxaan dhihi lahaa si fudud waa fadaro waxaa loogu talagalay dadaan waxba iska gelin in lagu walaaleeyo dad walaalaa marka la dhex dhigana in lagu kala tagsiiyo nidaam loogu talagalay xukuumadda hadda joogta way ku khasban tahay inay si un u dhex cayaarto dastuurkiina lagu qasbanaado in lasii nadiifiyo waxaase fiicnaan lahayd in xukuumadda ay qaadato go'aan adag
oo geesinnimo leh oo ay noo furto wadahadal siyaasadeed oo dhaba iyo la tashiyo dadka Soomaalida si toosa oo caam ah looga wada qaybgeliyo nooca hanaan ee dawladnimo ee ay dadka Soomaalida rabi lahaayeen oo markaad u fiirsatid daraasado badan oo Soomaali ajaanib ay sameeyeen oo xataa xukuumadihii tan ka horreeyay ay sameeyeen tan laftigeeda xubnaheeda qaar ka mid ah ay sameeyeen in dadka Soomaalidu ay rabaan in hanaanka xukunka dhexda loo furo adeegyadan heer tuulo la gaarsiiyo haddii marka awoodda dhexda loo furay adeegyada tuulo la gaarsiiyo ay federaal tahay laftigeeda federaal waa rabaa laakiin ma ahan waa mahadsantahay marka waa mahadsantahay doctor intaasaan waqti ku siin karay waxaan siinayaa daqiiqad cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan habkan sida bursaliid sheegayo adigu waxaaba tiri jihaal lama haysto marka ma taasuu ka mid yahay jihaal lama haysto laakiin waxaan ku darayaa fiiri dalka Soomaaliya Axmed siyaadadiisa ama madax banaanadiisa ama sofrintigiisa waa qaybsan tahay waxay taalaa gobolada iyo maamulada iyadoo gobol taalaa in la isku keenay rabtaa oo siyaadaas la mideeyo dawladda federaalka waxay haysataa sovereignty ama siyaado waxay haysataa juro la yiraahdo waxa waaye mid qaanuun bas haysataa mid de facto siyaasad ma haysato saas daraadeedan ku leeyahay in la negotiate gareeyo la wada hadlo oo sidii la isku soo celin lahay awoodda iyo sida loo qaybsan lahay hadii la isku soo celiyo hadda dawladaha goboleedyada ka xoog badan dawladda federaalka waaqicaan ku noolnahay saas waay laakiin in laga wada hadlo laga wada heshiiyo u baahan tahay la yiraahdo idinkana maxaa leediin annagana maxaan leenahay haday tahay awood iyo dakhli iyo khayraad dastuurka ku meel gaarkaana in laga bixiyo halkaas la aadiyo oo federaalka hadda waa heshiis siyaasadeed heshiis bulsho in loo bedelo u baahan yahay waa mahadsantahay cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan ku soo gabagabeynayaa Dr. Maxamed Xuseen Ciise federaalkaas sidee u aragtaa waxaan isleeyahay federaalku wuxuu samaysmay maamul goboleedyadu samaysmeen iyadoon dastuurkii kumeelgaarka uusan dhammaystirmin marka qolo walbaba waxay u samaysteen siyo walidaalika dastuurkana waxaa ku jira meelo oo mugdi ku jira oo u baahan in la cadeeyo bulshada rayidka maalmo dhaweyd waxay ku kulantay magaalada Muqdisho dastuurkana waxa weeye muddo 3 maalmood ayay ka doodaysay ra'yigoodana ay u gudbisay meelo badanna waa laga gudbiyay waxaan isleeyahay haddii ahdi oo bulshadeed oo la sameeyo oo dadkii lagu wada heshiiyo si loo dhammaystiro waa qayb laakiin dawladda hadda tallaabadii qaaday sanadkaas waxay ahayd xanaaqii iyo gadoodkii ay dawlad goboleedyada ay qaadeen ayay dib u soo celisay hadda waxaan isleeyahay isku soo dhawaansho fiicanna waa jiraan dastuurka dhammaystirkiisana wuxuu u noqon doonaa federaal macquul ah in la helo waa mahadsan tahay waxay ahaayeen cabdiraxmaan cabdishakuur iyo Dr. Maxamed Xuseen Ciise iyo Dr. Ibraahim Faarax Bursaliid intaas ayaan waqti u helna barnaamijka soo saaruhu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed tan iyo caawa 9 fiidnimo nabadgelyo